waa shaqo wasaq iyo daal badan ragan iyo kuwa kale oo jooga magaaladan ayaa laf dhabar u ah nidaamka maareynta qashinka ee Dar es Salaam balse waxa ay sheegayaan in madaxda magaaladan aysan aqoonsanayn mahdininna shaqada ay qabtaan saraakiisha maxalliga ma ay ogola waxa aanu sameynayno oo markii ayna qabtaan waxa ay naga qaadaan ganaax waxay nagu eedeeyaan inaan qashinka si teel-teel ah ugu qubno hareeraha wadooyinka taasna sax ma ahan waxtar la'aanta iyo isku halayn la'aanta ku aadan gawaaridan rasmiga ah ee qaada qashinka ayaa inta badan dadka degan magaaladan aysan u lahayn kala xulasho balse in ay ku tiirsanaadaan dadka qashinka qaada mooye waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee wax soo saarka qashinka ee qaaradda Afrika waxayna Dar es Salaam soo saartaa maalin walba 4,000 oo tan oo qashin ah. Laakiin magaalada waxa ay leedahay hal meel oo rasmi ah oo lagu daadsho qashinka iyo hannaan burburay oo un awoodo inuu ururiyo 300 sida ku cad xogta rasmiga ah. Dowladda ayaa sheegaysa inay ogaatay culayska dhibaatadan ayna ka shaqeynayso wax ka qabashadiisa. Waxaan heshiis la galnay Netherlands kaas oo aan ku helayno 75 milyan oo shilinka Tanzania ah oo dib u dhiska loo isticmaalo. Ka hor inta uusan qorshahan hamiga badan dhicin ayaa baarayaasha waxa ay sheegayaan in haddii si rasmi ah loo qaabeeyo inuu saameyn weyn ku lahaan karo. Magaaladan iyo dalka guud ahaan waxaa nagu haysta dhibaato shaqalaan oo weyn qaybtan ma nadiifinaysa magaalada oo keliya balse waxay sidoo kale siinaysaa shaqo dhalinyaro badan oo magaalada ku nool Muamba waa aabba saddex caruur haysta shaqadanna waxa uu ka helaa mushaar bil walba ah oo wanaagsan kana sareeya mushaarka ugu yar ee la qaato haddii ganacsigiisa la aqoonsado waxa uu leeyahay ma aha oo keliya in uu helayo dakhli lagu kalsoon yahay balse sidoo kale in dawladdu ay ka heli karto canshuur ka soo gasha dakhligaasi